magacaabista madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo magacaabay degmooyinka cusub ee lagu soo biiriyay gobolka banaadir waa talaabo kale oo ah fariin ay dirtay dawladda federaalka oo ay ku xoojinayso hamigeeda ah in ay u dhaqaaqday dalkana u jeheysay doorasho codi qof ah halka aysan sameynin jihanjax siyaasadeed iyo u dhagan ugulaasho dhinacyadii horay u cadeeyay go'aamadooda iyo diidmadooda iyadoo laga hadlayo doorasho dal kasoo kabanaya burbur waa marxalad culus oo dalalka caalamka qaarkood ay dhacday in la isku dilo misna ay u horseeday burbur doorashooyinkan heshiiska lagu ahayn soomaaliya waxay ku jirtaa weli geediga dowlad dhiska isku haynta dadka soomaaliyeed iyo higsiga gaarista midnimo qaran marka laga hadlayo doorashadana waa qodob ka mid ah tiirarka udubdhexaadka u ah dhammaan qodobadaasi kor ku xusan sidoo kalena doorashadu waxa ay qayb ka tahayba dib u heshiisiinta dalka in 4 sano kadib ay ka dhacdo soomaaliya doorasho oo lagu tartamo si is-ogol iyo heshiis lagu yahay waxaana qaba dastuurka soomaaliya waxaa loogu yeeray golaha wadatashiga qaran oo dhowaan ku shiray muqdisho marka laga reebo puntland ayaa mar kale isku afgartay heshiisyadoodii hore ee dastuurka iyo doorashooyinka in sidii ay hore u meelmarsadeen loo daayo halka aysan waxba ka soo qaadin diidmada dhinacyada laysku yiraahdo saamilleyda siyaasadeed oo ay ku jiraan madaxdii hore ee dalka iyo maamulka puntland oo ka maqan heshiisyadii dhacay madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa uu habeenkii xalay ahaa uu degmooyin u magacaabay deegaanadii garasbaaley gubadley iyo deegaanka loo dalxiistagayay ee daarussalaam sirta ka dambaysa magacaabista degmooyinkan cusub ee lagu soo biiriyey gobolka banaadir waxay dibnihiisa ka soo farabaxsatay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka axmed macalin fiqi runtii waxaan leenahay oon bogaadinaynaa madashii go'aamadeedii horeynayn loo socdo dalkaana wuxuu tegayaa teendhadii ninkii ku fakarayana horaa looga hadlay teendhadaas waa laga duraantay waa laga ducaystay waa annagaas hadda dhahayna garasbaaley codka ha bixiso waa naga dhahayna iyo gubadley iyo daarussalaam war codka maaragta u dhowaada oo madaxweyne xasan sheekh iyo raggiisa iyo yaan laga agdheeraan waa naga dhahayna halkaasaan rabaa dadka inay qalqalsadaane gawiyo gish ma dhahayso iyo facebook iyo twitter meesha cod laguma helayo marka waxaan leenahay xildhibaanada walaalaheena oo weliba dad deegaankan u badan inay ilaahay maaragta aan u ducayna caawa iyo faatixadan u marno bal inay dadkooda dhinaca ka raacaan horumarka jirana ay arkaan ma jiraa sharci doorasho oo ku dhisan hanaan hufan oo sax ah misna heshiis lagu yahay ma jiraa amni buuxo oo soomaaliya ka badqabto ururada hubaysan sida al-shabaab iyo dagaalada qabaa'ilaysan ma leedahay soomaaliya dhaqaalo ku filan oo ay kaga maaranto dabarsiga caalamka ma leedahay soomaaliya siyaasad xasiloon oo dalka oo dhan gaarsiisan tirakoobka dadka soomaaliyeed weli ma la sameeyey maqnaanshaha somalilan oo weli wax tallaabo ah aysan u qaadin dowladda federaalka dib u soo celinta maamulkaas oo go'aankiisu yahay waanu ka goonay soomaaliya inteeda kale ma ka gudubtay soomaaliya nidaamka qabyaaladaysan ee 4/5 ma ka baxday soomaaliya gacanta golaha ammaanka ee qaramada midoobay gaar ahaan qodobka la yiraahdo jabtar 7 oo ka dhigan in soomaaliya tahay dal ay dhibaatooyin weli ka sii socdaan taasi oo macnaheedu yahay in lala dhaqmayo soomaaliya sida waddan aan madax banaaneen su'aalahaas iyo kuwa kale oo badan waa xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta soomaaliya halka uu mowqifka vila soomaaliya oo ay weheliyaan 4 dowlad goboleed oo qaarkoodba muddoxuleedkii horey kaga dhammaaday ku heshiiyeen in ay dalka ku jiheeyaan doorasho codii qof ah 8:48 saac aynu ka soo gudubnay madaxweynayaashii hore ee soomaaliya qaar ka mid ah oo ay ka mid yihiin maxamed cabdulaahi farmaajo iyo shariif sheekh axmed ayaa soo saaray war saxaafadeedyo kala gedisan waxaase ay ka simnaayeen digniin ku socotay waxaa loogu yeeray golaha wadatashiga qaran ugana horeyso villa soomaaliya inaysan dalka wax aanan heshiis lagu ahayn
عيسان كجهينين سيدا دورشوينكا إيتان دستوركا كنا صلابة دولة فدرالكا شرعيادا سيدا إيهاد الكاو ديجان سيوى البحالك هوا هاده صوماليا أيا ولي كجرتا مرحالة دا إزجيجيدكا سياسة ديد وحيابها آنان هشيسكا لغوهين وحانا إندها اللغوها إياه سيدا يكودا قنقلي دونان غو آمدا غلاها ودا تشيغا قران او بنت لامبا غور هورا اي بنانكا كايستاكتاي عبد الفتاح محمد عثمان شبيلة تي في مغدشو. أبك الدهب بلاس اللوغوغو سميه هبكي وقو عصر سنة وعاد هاد دهال ميلكو ودي هيلي كرتا لمانا ديجيه ده دهب شيل جروب اديقو استعمالا يا أبليكيشن كالدهب بلاس واديقيه ديرا ده اللوغوغو سو كردي كو بيحي كو إيبسو كو كايتسو دهب بلاس هبكو وقو عصر سن اياد كو معمولان كرتا لعاك تهذا.